kulanay maanta muqdisho ku yeeshay ee isbaheysiga xisaabta siyaasadda dalka ayaa waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo waliba muranka maalmaha dambe ka soo cusboonaanayay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna xisaabta siyaasadda dalka isbaheysiga ay ku baaqeen in loo baahan yahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, isla markaana loo baahan yahay in tanaashulaad fara badan ay sameeyaan madaxda sare ee dalka. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha midowga xisbiyada dalka Cali Maxamed Nuux Timinjila. Anaa ku hadlayaa afka isbahaysiga xisbiyada siyaasadda dalka oo ka kooban 4 xisbi. Waxaan maanta halkan u fadhinaa xarunta xisbiga midnimada sinaanta nabadda in aan la wadaagno bulshada mowqifka iyo aragtida ay ku midaysan yihiin isbahaysiga xisbiyada siyaasadda oo ka kooban 4 xisbi. Warmurtiyad laga soo saaray shirka ayaa waxaa warbaahintu akhriyay Cabdimalik Xasan, guddoomiyaha xisbiga sinaanta midnimada iyo nabadda. Isbahaysiga xisbiyada siyaasadda Soomaaliya oo maanta shir ku yeeshay aaladda internetka ee Zoomka ayaa waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Waxayna dood iyo falanqeyn kadib shirka ka soo saareen qodob badan. 1. Isbahaysiga xisbiyada siyaasadda oo ka kooban 4 xisbi siyaasadeed oo si kumeel gaar ah u diiwaangashan waxay walaac ka muujinayaan aadna uga xun yihiin kala qaybsanaanta iyo khilaafka soo kala dhex galay labada baarlamaan ee hoose iyo sare. 2. Xisbiyada siyaasaddu waxay si buuxda uga soo horjeedaan doorasho aan ahayn qof iyo cod noocay doontaba ha noqotee, waxayna diyaar u yihiin doorasho xisbiyada siyaasadda ku tartamaan waqtigeedana qabsoonta. 3. Madaxda isbahaysiga waxay soo jeedinayaan in maxkamadda sare ee dalka iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka baaraan xog ogaalna u noqdaan muranka xeer dejineed ee ka soo yeeray baarlamaanka aqalka sare shuruucda dalka la waafajiyo dastuurka kumeelgaarka ee qaranka. 4. Xisbiyada siyaasadda ee isbahaysigu waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka, maamul goboleedyada, xisbiyada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ah in aan dalka iyo dadka Soomaaliyeed dib loogu celin qalalaase oo lala yimaado tanaasulaad iyo isfaham siyaasadeed, sida dalka ay uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay. 5. Isbahaysiga xisbiyada siyaasadda waxay hambalyo iyo bogaadin ku aadan maalmihii xorriyadda Soomaaliya u dirayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin, waxayna u rajaynayaan in sanadkan kiisa kale Alle ku gaarsiiyo nabad, horumar iyo barwaaqo. 6. Ugu dambeyntii, madaxda xisbiyadu waxay dowladda federaalka, siyaasiyiinta, shacabka gobolkan Banaadir ugu baaqayaan inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Kambale, Goobjoog, Muqdisho.